Emir abi. ورضا مروغ مالك اي حمالك هدي كده مقالدة بربراع اي مانتا مدهرات سلمية اي شاقة شوشين كسمية اي قده هدي كده مقالدة بربراع اي قونا كعبان اي قيبة كميدة شاقدو دي اي كلاوريك تي شركة هدي كده بربراع ما مشاعر دي بي ويل او كاشان ايسا قدي دا بورك اي هدي كده مقالدة بربراع كدي مركا اي شاقة شوشين اسلام مركان اي هالكاسي كسمية اي سو صباح اي وحالوات دالبادي عيدة مدى امان كاي قبل كساحل كواسو دي كده كسو دريري مروغ مالك انقدو تنا مرغم مالكني ايا قاديد كو دا يغو وطاچريد كووين اي مقالة دا بربرا كو سو وريغي يغو كو قيلن لا يي اريا اي كمي ديهين دوني موين نو دي بي ويل اي شغدا يدا فراها نوغا قادو kadibna waxa isugu soo biyashubteen xarunta maamulka dawladda hoose ee degmada berbere iyo halkaas ka goobayay maamulkii degmada oo xilligaasi aan ku sugnayn dawladda hoose qaar kamida murugmaalka gadoodsan oo iyagu halkaas aan wax kaga weydiinay cabashadooda iyo waxa ay ka mudahraadayaan ayaa sida tan ku jawaabay halka waxa kala hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu leenahay naga soo gaadh imkan degada haysay DB wall anagu xamaalkii geelaha u nahay ila soo jireemaanay ila lixdankiiba ka shaqeynay shaqadeediiba nagu haystaan dad muwaadiniin oo nahay shaqadiina ka tagabay leeyin lamanay la shaqaaleen hadday doonayaan DB wall in lagu shaqeyno shaqaalaha sida laami hore ee dadka dawladda wareegtay oo la wareegto hadii kala la shaqadeeda faraha nagala baxdo siyaasaa u leenahay ana anoo nabad galiso shaqadeeda DB wall sheegayna madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix xildiid waxaan u sheegaynaa shaqadeedii إلا صور راي أي صور راي دي بي وول دي بي وول هذا صور راي تلو كنتو قادر ما يلو كم بتو قادر قيل قيل مرقبال كده كده بربي قيل عمال أيامنا يس وحنو خاطر ما شيءنا إن أنا لو تو قادر طالين وإلى هش مريض السمر لين مسبب عبدي وحنو شيء جاي أنا جوه هاي إنه ده واحد نكيا وجو ها قرقي سعد فريش ترتك وبراها بقى وعقله يمدح وين موسى بس هو ده واحد ريالها نبدي دي وول مو حد كتير سد لعوه والله هين gubri baka ku soo fadhiisan raxmaan raxiin halkan waxa ka sheegaya madaxweynaha sharafta leh in waxaan afkiisa ka soo bixin in lagu maamulayo raxiin halkan waxaan madaxweynaha uga sheegaya salaan qiimo badan waxaan halkan ka cadeynayaa inaan amar aan ka soo bixin oo wasiirka la yiraahdo ganacsiga inuu waraaq soo saxay madaxweynahaana aan ka soo bixin been fariin halkaas shaqada ka dareeriya geelle halkaan ay dagaal ka dhacay 400 sano ku noolay marka 400 sano aan ku noolay madaxweynaha inaad soo gacan gelisay gobolka saaxil oo wax ka qabato ayaanu rajaynayna bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha Muuse Biix Cabdi haday ka dhacdo waxaanu leenahay geesta kale maamulka hay'adda degmada Soomaaliland iyo maamulka gobolka saaxil iyo degmada berbera ayaan midnabada ka hadal dhacdadan ay gadoodka ka sameeyeen murugmaalka degmada Berbera oo maalmihii u dambeeyay warbaahinta marinaya cabasho la xidhiidha in qayb ka mid ah shaqadooda ay doonayaan guddida boordka degmada Berbera inay ku wareejiyaan shirkadda DB Wall ee degmada Berbera maalgashiga ku haysata Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV Berbera